السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي القالقة أصحابتي القالقة سيتهين مفي أنتهين من نبت قبتين إلهي إذن كي سويدي رجينا ملك سؤدون كجوكتان إي سودواذ نو سودواذ قير إي فرحد لسودواذ إسكسو نقط كلو ناكسن وما موانا إي مركلي إي شانل كيني ما موانا إي ساحيب القالقة أخيار تشرفت له ويلكم ويلكم amurta qiraalaha nooga dhiga dhamaan inta nagu cusub intii hore noola joogtay dhamaantii dhamaantii meeshan waa meel dhirigelin waa meel waano waa meel saaxib haye dhirigelin kale meel duco Allah ka yeelo dadka duceeyaan jeclahay soo dhawaada welcome inta duceyso inta Ilaahay u xamdido u shukrido dhamaantii jazakallah inta ku duceyseen Allah idin laba laabo ya duca bad iyo buur leeg ahawad idin soo mariyay Allah idin aqbal aan isoo duceeyo miskiin too aska ahay ya qalalafta ila socotane ka raali ahaada bismillaahir rahmaan rahiim adduunyada joogum ha aragti ku laaban saas markaan qad soo galay ya on doobis galay haqi haqi sheekada ka imaanta ararki aan arri hadda ay keentay soo dhawaada soo dhawaa seelaya wal fiican yahay wali wax yaqleh ya soo dhawaada su'aalaha guudan ka hadlayna insha Allah arri inoo qasa ka hadlayna isoo dhawaada ayaantaana isku arkaa saas marka israada hadda arinka ku dhaqaaqaba xaqi xaga ya sheekada ay ka soo noqotaa ila garo adigana waxa isku aragta umaleena adduunyo binle waa saas waa iska mashquul badan yahay soo dhawaada ama iska mashquul badan tahay ma dhaha soo dhawaada insha Allah gabdhihii la soo xiriiro dhahay bokiskii hortaada yaalo wixii ku jiray miyaan la istusayn waa soo wada waxaan maqli jiray waxa soo wadadii wabiga yaweyn waa soo wada insha Allah soo dhawaada meesha meel dhirigelin waaye welcome ma idin leeyahay khayr iyo farxad soo dhawaada reer qalin jaluul nafaqadiina jidkii ku soo jirta insha Allah caawana ama nafaqo kalena soo dhawaada welcome ibn aadan arin laga ma waayo runtu way ka rooraan runta in la sheega waa fiican tahay amurta qeyra Allah idin kaga dhigo Allah nooga dhiga dhamaan adduunyo beenley waxa waaye uroor waaye arrinkeeda waa ka daba carar waaye fadlan raalli ku noqo siduu xaal adduunyo noqday xaal adduunyo wuxuu iska noqdaa ila garo waxna waxay u baahan yihiin nafaqo waxay u baahan yihiin talo waxay u baahan yihiin tusaale waxay u baahan yihiin quraan waxay u baahan yihiin dhaqtarayn ogaasho ilaahay baa wax ogey marka ha cararin ya of you on ha ka dhex xaraarin insha Allah wixii of laga dhigaayna of ka dhig insha Allah wixii on laga dhigaayna on ka dhig haag rabbina Allah noo kasa inaana ka quusan aamin ya rabbi marka lagu jira waxa samee mararka qaar maskaxdu way diida waxa la soo boodaysa waxba igama ogid waa run oo miyaan wax ka ogahay waxba kama ogi ilaahay baa wax ogsoo dhawaada marka gabadhee tahay group 1 iyo group 2 gabadhee tahay group 1 la say way faraxsan yihiin waa maqsuud waxba kama maqno waa xaal adduunyo waa dhagdhag group 2 na waxbay tabanayaan wadoogtaha adduunyadan marbaa dhibaato lagu geystaa marbaa nafsi kugu dhacaa marbaa adiga geysataa mar qaladka adiga malihid mar aqligaaga ayaa zaa'id aqligaaga markuu zaa'id noqdo xataa dib ugu duqeyaa markaad hami leedahay maxaa loo yiri hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa markaad hami leedahay hami guur hami shaqo hami maarta farxad hami dhaqaalo wax kasta aqoon haddana aynu ku suurtagelinin oo wax un ay hakad ku hortaagan yihiin gabdhaha qaar waxay dhahaan dhibaatada waa balay la soo doontaa mararka qaar waa run dhibaatada way ku soo doonanaysaa adiga malihid foolkaaga maaha laakiin calafa ku lahaatay in adibaad ay ku timaado been maaha dabeecadda ka xumaan karto risqa laga itxaami karaa calafka laga itxaami karaa farxadda laga itxaami karaa waxaan waa amar sooma marka itxaan dareento oo kuleyl iyo culays dareento waxa ka qaban kartaa ka qab wixii kalena Allah iga kaalde because waxba lagama qaban karo maanta duu xanuun yimaado Allah na caafi Allah na xifdi lakadu xanuun yimaado xanuunki maxaa sameynaysaa maada isku keenay maada u wacate telefoon ma dirta xanuun hebelo ee ma maalada ana ku xamili kare waa may ilaahan ugu itxaam ilaahan ugu qafiifi farxad maanta dadan afku isku qabaneynin oo happy tahay adiga ma doonanin adigoo faraxsan aad saaragta sooma ilaahu ii barakee marka hayska iloobin wixii khayr allah noo barakee wixii shar allah naga xijaab
soo dhawaada aamiin ya rabbi meesha meel waana waaye qaaban ku soo galaba wax walba wanaagsan ku isku waaniyo allah naga yeelo xasadka ma dheero habiib ii xasid xeraday ku wada jiraan haddaad cilad ummad ka tabanayso yay ku yihiin ma qofaa dariiqa isku aragteen ayaa ah xasinimo ka filan laga yaabo inuu qofka indhaha kugu mudo maaragtay albaab aad ka sii bixiso qofku intuu ka soo baxay albaabkii xiro dariiqa baabuur aad waddo inaad isku yara sikataan wax yar yar laga yaabo inaad isku qabataan laakiin qofku waxba kaama yaqaano dib dambena uma arkaysid dadka dhulka nala gala inta badan waa dadka naga agdhow kuwa nayaso kuwa nacaayo kuwa naga been abuuro kuwa xasadka ah kuwan horumarka nala rabin oo dhan waa kuwa naga agdhow waayo dadka kaa agdhow waxaa laga yaabaa inayna mid asxaana kuu gelin adoo xataa weydiisanayo inayna kuu gelinaa dhici karto soo aqligaaga ka cabiro ummadda saa rabta haddaa ka weyda ilaaha sidii la rabo laga helaaye allaha kaa kaala isku tasho soo dadku waa laba group marka group 1 iyo group 2 group 1 haddaad isku qiyaasto say alxamdulilah ilaahay ha kuu sii siyaadiyo khayrka aad dareemaysid aamiin dhammaanteenba inta group 2 ka cabanaysana xanuun xanaaq kalif darar cay habaar niyad jab khilaaf wax walba oo qalbiyan aa ka cabanayso ilaahay kuu kaalmeeyo ood sidee u kala koreysaa loo kala qaada hala dhahay duca layska mareebay allah noo kaalmeeyo dhammaan bliis barobaleemka kala qaad waayo naftaada oo la tacaashaa naftaadood xasil u noqotaa naftaadood wax ka barataa naftaadood wax u barataa waa kuu muhiim brogramkeena dabiibii dadaal nafaqadaa laga bartaa sidoo kalena waanada qalbigaaga deji hadda waxaan ku wado waa maxay waa dhiirigelin dhiirigelin naftaada xasil u noqo naftaada wax u fahan maanta hadday nafaqada kaa yartaa waxaa laga yaabaa inayna ciduna ku asxaan falin oo lagu dhihin nafaqooyin gado nafaqooyin cun nafaqo baro isla tacaal samee haddaa dhimato waa lagu duugaa daaseed meeqo qofaa dayacaasoo dhinta haddaa saaxiibii tahay fadla naftaada jeclow hana isdayicin jas is ogow ilaahay adoo shaaxa iska daayo oo caana caba ma aragta adoo shaax iska daayo biyo caba ma aragta adoo waxa kuu daran iska daayo wax yar xataa simbl biyo yaroo qandaca liima dhanaan yar inta ku tuujiso iska caba ma aragtaa ha ka dayrina nolosha adriska la tahay qasab maaha qof walba isla tacaala inuu rich yahay uu lacag haystoo tijaar yahay dadka qaar zero money waa zero money laakiin waa u nooshay ogow youtube haddaa joogto telefoon caaleera caalamiya aa wadato waxun waa heli kartaa amarka ilaahay kuma darin amarka ilaahay kuma darin laakiin adduunyadaba haddaa la jaanqaado ood aaladaba wax ka fahamsan tahay waxaad dhaantaa dadka xataa niiclo aanan haysan telefoonka dhagaxa oo niiclaha ah qofaan hayninaa jiro ee faramaran ee aaladda la sheegaba qod laga maraba aanan ogeyn waxaa jira dadaan waxba akhrin waxna qorin waxaa jira dad danna u hiilinaynin da-na u hiilinaynin carana u dheer tahay naafana loogu daray soo waa inaa ilaahay barinaa ilaahay u xamdinaa ilaahay u shukrinaa kumanaan qofaa dhaantaa waxaa la yiri anima dhihin soomaaliya tiri wax iga daran male markaa tiraa wax kaa daranaa jiro meeqa gabar oo soomaaliyeed oo haddii la doono aa isku da-tihiin ee mental hospitalka fadhido ee shaydaanka intuu qaatay jinka galay iyada dhan lala wareegay maskaxdi dhan laga dhaqdhaqay halkaa fariisatay mental hospitalka taalo ama u baahnaa laheed ee aanan heli karine ciddeeda labada lugood ee ka xirane geed hoostiisa ay ku barido ilaa lafaheedii iyo dadkiiba khataray ku sugan yihiine haye meeqaa naftooda haligtay ee meel iska soo tuurtay ama suncabtay ee dhimatay maanta markay xisaabtan waxa waaye waxaas day aa lagu yiri waxa ka sokeeday mar waxaa jirta aadan waxba qabin oo annaga aan bunka biyaha ka badinayno miins annagaa iskaga dardareyno dad badanaa fadhiyo group 2 laakiin faduul u fadhiyo waa la yiriye waa laga dhacaye waa leecaye waa la hebelo waa lay furay gabar la ooyday markaasaan ku yiri ma hubtaa dalqadaadi ma haysataa markaasay tiri haa wuxuu igu furay maaqaan wuxuu igu heyoonqaan waqtigu iga dilay hebelo iga dilay haddii la fiiriy da-da 30 sanaba ma dhammo ninkiina si furcadaaho u furay waana ka tegay meeqa gabara aakhira loo diray oo adduunba loo diiday waana la dilay waana la furay ninkii furaa dilay marag iyo markaati
ayaan ka ahay diriskayga waa albaabka albaab iigu dhow waa albaab inooma dhexeeyo ninkii ina adeerkeed laxmi ahay laba wada dhalato kale ay kala dhashay baa intana furay muddo gaaban gudaheed intayna cuddadiisa ka bixin aakhira u diray konton iyo dhowr meelna midi ka geliyay xasad maaha mise maaha asagoo weliba oday weyn oo kontonka sano dhaafay jeelow dhex fadhiya 25 sano oon hal maalin laga dhimaynin waa lagu xukumay goormo soo baxa goormo hadownu ku dhex dhimaninba walaasha waa in adeerta waa ilmee kuu dhashay sowjadaadii ahayd haddii calafkii dhammaaday yaaqay awalba ma haysanini iska dhaaf furcada ku dhaaf ninkii helaha hele hawaanba niyo iga kaa dambeene marka ninkii furcada kugu furo oo dalqadaada si nadiifa kugu siiyo waxba kuma dhibin nin kale guursataya nin oo dhan iska dhaaftaya shaqaysataya waxbarataya adigu un hays cadibinoo group 2 ha gelin meel ha fariisani marka dareentay inaa group 2 ku jirtid ama groupka labaad aan noqotay oo dareemaysid cilad xanuun qalbi xanuun caro kalifaad ciil bahdil adiga qaarkood iska dhaadhiciyeen adaa iska dhaadhicisay cudub leh shaydaanka iska naar bas group 1 seen ku noqdaa seen ku farxaa seen naftayda ku ogaadaa seen caafimaadkayga ku ogaadaa ilaahay baa wax oge seen kobci isku sameeya dhaqaalaha kobci aqliga kobci quruxda kobci ummada dhexgal aqli raadso ilaahay u mahadi ilaahay u shukri ilaahay u xamdi da'maanta inaa joyce kale haysatid shaqadii lagaa buriyo waxa haysataa fursad kale shaqo kale ku bilowdid kolad ganacsata noqotidni meel madax banaani aa furatidni ilaan hadaa bilowda inaa saarto madax banaani kambani waa tima inaa dabta hadaa rabtid madax banaani kambani waa qur-aan hadaa dadka baraysid af soomaali hadaa baraysid wax allaala waxaa rabta qaba ilaa ma hotel soo xaaqdid madax banaani waa soo shaqadii lagaa buriyay hadaa meel la fariista kawar shaqadaa leega buriyay cunsuriyaa leegu sameeyey ilaa inayna shaqo kala jirin camal guurka haddii lagaa buriyo ninka kaa tago ninka ninka fiicanaa heli kartaa yaasa kuu sheega ka qurux badan ka deeqsisan ka nolol wacan dhankasta kaa adeeco dhankasta kaa qanciyo ka xaata ehel fiican haye ka nasiib fiican yaa og gacan la barkanaa haw qaracmin wixii isdardara waa isdardara diyaaradadii kaa tagto hoogayo baaye diyaaradeega tagtay waay taas dhici doontee maa ogta markaa ka degta baabuur kow kaasii doonee maa ogta balaayo xabad wadata ee laboorka taagan maa ogta you never know ma tagta haa aloo iga kaal ta kale ilaahu nabad igu saar baskii maa taga aloo iga kaal qofka guriga degana waxaa laga yaaba ilaahay inuu kuu soo diro ku yira gurigayga iga bax maxaa la qaracmee gurigan qololkiisa yarad baratay iyo qaabkiisa iyo ayaantaan risaq ugu soo gelin oo guriga dhanba aadan ku aflixin iskaga tag roonaaba rabbiyaa oge guri kale raadso ka qolol waaweyn oo ka nafisan oo meel fiyaalaha ku yaallo haddii la doonana kiradaa bixinaysa ka kira yar guri gaaji maxaa la yiri waa laga guuraa gacal beena maxaa la yiri waa laga goostaa why not af soomaaliga ku jirtaa kelmada maamuwaana iskuma soo dhudhufan kelmaa soomaaliga ku jirta waa kuu soo aruuriye leh suuqa haddaa tagtid oo trolliga aad jiidatid ama shayga wax lagu jiito dadkeena qurbaha jooga waxbaa cuntada ku jiidnaa soomaaliya in la geema aqaane waagoore dambiile lagu jijiidana gacantaa lagu soo qaqabsanaa dhowrshe maqalkaa la saaraa hadhowna baca lagugu ridaa masaladaa wadataa albaabkaa ka baxay waageyga intaasa xasuustaa laakiin hadda waxaa laga yaabaa adduunka inay soomaaliya la jaanqaado wax lagu jiito alaabta so anyway dukaanka markaa gashid alaabaa soo aruursanaysa ma saasoo kale leewano hadalka waa kuu soo aruuri waa kuu sheega adna ku naso indigaaga la kaasho cilmigaha lagu dhigee la yiri indigaaga la kaasho ilaahayna la kaasho waxba ha israacini naf nool hadday dhimato adigana maalintaadaa dhimane haddaa ma beenba ilaah u naxariiso ilaahu sabar iyo imaan naga sii khalaas ani dadkaa waaniyaa miihi inaan qalbi adag ahay afkoos anigaba wixii isdardaro waa ka naxaa waa ka naxaynaa waxyaabaha qaar nafteena ma aqbali karto laakiin maxaa samaynaynaa inaan ilaahay barino ilaahow sabar naga sii ilaahow iimaanka na geli ilaahow noo kaalmee ilaahow beddel kheyr qabana sii ilaahow afkeena waxsanka keen soo gruubkee tahay marka ama gruubkee rabtaa group 1 ama group 2 gruubka koowaad ama gruubka labaad annaka herga gruubaa nahay yaa inkastoo hadda aanan gruub ku jirin laakiin dad gruubyo soo marayaana gruub le wax ku fahmi karnaa sax badideena soo gruub kee taha marka inaa farxdo inaa qososho inaad maaragtay dabeecad macaan lahaato inaa maaragtay jacayl muujiso inaad jacayl hesho inaa horumar gaarto kee rabtaa horumarka ilaahay ku gaarsiin karo laakiin hamiga waa inaad la imaataa
maanta ani hadaan cara la imaado deen cara le dhagaysataa hadaan farxad la imaadana ilaaha ii soo dhiibe farxad khalaas. So you need to think about it. Adduunyada ilaahay lecture markaan bilaabaa xag iyo xagga laga imaada heer waxaa la gaara la dhao emergency waa iga qaba. Markaa dacaan waxaa waaye sheekadiiya dhexda laga soo galaa war aniga waxaa u baahnaa lahay yaa xasiis inta lay fadhiisiya la dhaho inta fadhi soomaali u lagjare khalaas wax ku dhibaayana male markaa kasoo baxdid lee lagu arkaaya inta kale albaabkaaga soo dhuujiso yaa ku dhaafaahe multitask waxa waaye everywhere waa soo dhawaada kheyr iyo farxad soo dhawaada xageen marayni haynoo socoto adduunya beele horta ilaahay baa og wixii jiro wax noo dhiman ma ogaan karno haddaan sheekadeena sii wadano waxaan haysana xataa wanaageeda ma ogin ku duceysa wax kheyr leh u duceysa waxaa haysatid ka magangal ilaahay shartooda wixii dhib leh dadka iska jir amiin probleem oo dhan dadka loo ka yimaadaa ilaahay weydiisa calaf kheyr qabo dabeecadaada qiyaas mararka qaar bunkaa biyaha ka badinaynaa iyadoon cidu wax noo dhibinaa wax walba iska sharaysanaynaa mararka qaar waa dhib waa run waxbaa naloo dhibay yaa garanaa marka yaa kala yaqaana marka we don't know maalinta way maataa way baxdaa ilaahu noo kas afkeena inay waxsan ka yimaadaan fadlan marka ku sabra waxaa jeclaan lahayn dhammaanteen gruubka koowaad farxad iyo nabad iyo reynreyn bashbashii barwaaqiyo barako inaa adduunyada ku daashataashoonan aakhirana ilaahay janna firdowso inoogu deeqo adduunkana raad wanaagsanaa uga tagno marka waxaan waa adduunyo gabadha aataa anigu maaqaano of course inaan runta laga sheego xilligaada taagan gabadha aataa way fiican tahay kumalihi nacayb ma jiro u jiraa midaa muujisa iyo mid laguu muujiyo xaasinimo midaa muujisa iyo mid laguu muujiyo ayaan daro midaa muujisa iyo mid laguu muujiyo meeqa qofaa wax diido meeqa qofaa waxba qaban karin sometimes sabartaada maa sometimes calaf kumalid inaa wax fiican qabatid gabdhaha qaar waxay ku dhahaan waxaan jeclaan lahay hobbigeyga inaan jaarati furo un ummada caawiyo okay qaarkood waxay dhahaan qaladaadka soomaaliyaan fahmay ciilay igu dileen amiin yes inaa wax qabataa rabi lahayd dadkaaginaa waxu qabata adduunweynaha kale haddaa aragto qof noo lagama quusta waa rag iyo dumara isku garab ordaayo oo fikradda maskaxda tuujinaayo oo rabo inuu waddanku qurux badnaado inuu ammaan noqdo inay dadka naftii dhimanayso waxba lagama qaban karo of course laakiin inayna nafuqa saarin inaan jeel sahal lagu galin inaan mental issue ilaahaha naga xakamee aan la noqon waayo dadka distresska way ku waashaan depressionka qof nool waxaa arkaysaa aan cidu rabin oo maaragta cidu jeclaanaynin cidu danaynaynin marka naf walba inay sharaf iyo karaamo iyo inay nolol hesho waa loo baahan yahay maanta haddii adiga qiimahaaga uu yahay worthy of everything in lagu guursado inaad shaqaysid in maarata ilaahay baa wax bixiya ilmo aa dhasho guri wacan inaad daadahaysato inuu gacantaadu marnayn inaad magac iyo muunad leedahay yaa diidaa naftee diidaysa laakiin intaba haddii lagaa xayuubiy ka waran oo dadka dadkuugu dhaway dhulka kula dhaceen ku liideen ku bahdileen ku maquusiyeen ku yaseen maanta dadka qaarkood waxay dhahaan habarir haddaan dhaho shaqaan rabaa ama inaan shaqaystaan rabaa halay lacag geliyo waaba laygu qoslaa ma adiga waxaa shaqeynaya weligaagama shaqeynina dhulkaa lagula sii dhacaa dad badanaa la qajilo waxay qabsan lahaayeen hadda kabacdi maa guursanay hadda kabacdi maxaaba dhaleeba hadda waa rajada inta u dambeysa xataa waa lagaaga istaagaa marka maxaa sameyneysaa adigaysa sabood ilaahayna sabood weydiiso annagana saaxiibtinimo wanaagsan fadlan gruubka aa tahay farta u taago gruubkee tahay keesa jeclaa lahayd fami haddii la dhaho maam waana gruubkee jeclaa lahayd ama aad rabtaa inaad ka mid noqoto wanaan dhihi lahay ani farxadaa jeclahay ani wax walbo fiicanaa jeclahay aniga xataa cunno fiican inaa cunaa jeclahay hurdo macaan inaa seexdo yaa intaan dadka caawina ama reerka caawina maana allaha ii dhiibo waxaan ku caawiya inta kale waxaan jeclaa inaa baashaalo naftaanana iskale dadka isku buuqa maxay iskugu buuqeen waxay iskugu buuqeen waxbay waayeen way baahdeen you are not you when you're hungry markaa baahan tahay adiga ma tihid dhuudhuujin wanaagsan istaryeel wanaagsan saaxiibtinimo wanaagsan farxad wanaagsan daacadnimo wanaagsan noqo deeqsi to yourself suuqa u bax waxaa jeceshaa soo gado haddaa heli kartid isku ogolow dhalo barafuune isku ogolow xijaab yaroo qurux badan isku ogolow kaba yaroo naacim maalin kasta naftaada qarash kasta markuu kusoo galo haddaa ilaahuma cirbadna noqoto aa lafahaaga hal shay usoo gadatid
وعمرمه مرر كقار دتك وكوغو فهمه كولا دغن ام حاجيغا ام اهلكا وكوغو فهمه مركاد وخير لفاق وسوغدته اولريدي وخا غشي كاتيجوري اسكرون قيبت اسكرون غشي جروب 1 غشي سما ولو فهمه هاي ما انت ما سوغدت عادي ولو شابدينا انا اسكرون تهي which is good هذا اوديدوا كلمتها مركا كلمه معانكو هذا الشيء ولوغيك افكار انا كد حكميسي كلمتها غلطك ما انت هذا غلطك هذا الشيء يا دباتك قبو يا دوقاتك قبو يا دمبي امارته ان وح قلدك قبو ادي بهدليكو تهاي ليفل كي شرفتي كرامته هوس او سو دادغي مركستو عايتنتيد حاسد مركا نقطتنا حاسد كم حال داي ما افلحو سو جروب كتا مركا Think about it. This is your life. Nola shadi watana. Sahibti nima wanaaksan. Maalim badina ka doji. Adi gai dana haagatahay. Da'da da lasso. Danta da lasso. Sahibti nima da lasso. Group kaaga. Ina kef. Waxali li jiro jogo jinkaaga la deel. Saddameyha daata hai saddameyha uwa aqli badna. Uwa qruh badna. Uwa tabar badna. Ilaha idin kiisa inshaAllah. Affartameyha affartanka. Labaatameyha labaatanka. Jinkaaga datka age kaaga a uwa horre. إلا عذوقا نوجب من الصومالية ترى عن مدين آمين يا ربي وإسك وهالقبس في عنو دعاء آمين يا ربي معنك الصفر حدنا وكل نولانه وشعلها مي تو وقتي واسعنا من صون قناعي معلن وحاجرت جعنت هذا مركا في سبيك كلا بمبينا قرب فينا عاهد معلن مركا في سحوم ليس بعد بقفص ذي عنر ملا في ركر إذا دم مش عمل وان واي صاحب تنمو وناكسن ضبي بيد ذاله دا كجرت لو لوجين وناكسن صاحب الجودة ذات هاي صاحب تنمو وناكسن فلا النفط هذا وهيلي أنا كم ما وانا أنا كوهيلي نادي حكرت أنكو كلا جاري ومي أخ كن أخاف أخذ كساقش هير هدو حنت عينها عنده دت كم هو ذا حمل كري يقرا له هو لكن هل كم يالهم كوي معنا وانت وبيحيل ورابي محلير إلى إذن كيس هذا نولا ودار دنتي سودعاء إلى نحرستهم واتكلم واحدة إلى أنا كلا ديري آمين يا ربي ما ننتي إذا نقطة آمين أدعيستي أذكر إلى أدعيس صاحب تنمو هناك صبض ماشى كعب تدنام وهاليري معناه ماشى كسو قشيد بوا معنا ما أنت قف عرب بدن هدو إيه ما ذي ترى ما موانا أنا قدت كده وين عين عرض إذا زايدة وهذي ترى أفكاس موجود دم وعرضة مثل جاك هني محلي داري كل لكم حاك كاني dabka hoos yaalo iyo mida cagahaaga ku doonato kibir iyo dalcaad ay tahay dadka qaar waxaan dhaayaa ku soo koriyay yaa hada iskorista ka war eedu ku soo korisay oo jukays lagu soo koriyay ka war yaa kulayl kan faraha badan leh iskoriska dhalay yaa self defense why was defense marka ma taqaan haaji mucuba ku guursaday romantic life aga gashay gurigaaga adduunyada joogta meela ilaahay ku sugataa joogta relax noqo buuqa jooji qaylada jooji hadal macaan ku hadal ninkayo ku nicin ninkayo ka tagin qof xun yaa lagu arag qof xun ma tihid aaska dhig habar yar saasay rabtaa noo inaad ert I love you so much like jirada daa jeceshahay noo si bood isku soo noqod kala wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale fadlan gruubkaaga farta u soo saaro comment kaada kugu arko 1 iyo 2 haday 2 da badato aradan ka soo hadla haday 1 badato ilaahay u xamdi